بسم الله الرحمن الرحيم. maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida loo xisaabo sample size-ka iyadoo la isticmaalayo Slovan formula oo international ah oo qaacido leh sida uu soo saaran lahayd sample-kaagii target-ka ahaa ku soo saaran lahayd sample size-kaaga. Calculation of sample waxaa la isticmaalayaa formula lagu magacaabo Slovan formula kaasoo u samaysan n small oo u taagan sample size-kaaga, n capital oo u taagan target population-kaaga loo qaybiyay hal loo geeyay n capital oo qoys lagu dhuftay error-ka possible-ka ah ee ku jiri kara. n small waxay la mid tahay sample size-ka, n capital-na waxay la mid tahay target population-kaaga, e waxay la mid tahay possible error-ka. lacala haddaad tiraahdo waxaan ku kalsoonahay daatadani boqolkiiba 95 waxaa kaa maqan 5 error ah, 5 error-ka dhan waa xisaabi doonaa saa soo saarto. haddii marka target population-kaaga uu leeyahay 300, what's the possible sample size aad soo saaran doonto muxuu yahay ee la rabo inaad su'aalahaaga ama questionnaire-kaaga ama interview-ga ama experiment-kaaga ku samaysid marka isticmaalaysid research-ka. waatana anoo xisaabay lacala haddii n capital-kayga oo target-kayga ahaa aan haysto 300, e aan haysto 5% error, 5% error xisaabta ma ii gelayso ilaa aan soo furfuro. error-ka wuxuu la ekaana 5% oo lagu dhuftay 100 waxay noqonaysaa error-ka 0.05. sidaas darteed n small wuxuu la ekaanayaa maadaama intaan aan haysto e aan haysto iyo n small wuxuu la ekaanayaa 300 oo loo qaybiyay hal loo geeyay 300. Alleen qaacidadeeni hore waxay ahayd n capital oo kor ku jirta n capital oo soo jirta. taas iyo taas aan waxaan ku bedelanay 300. waxay noo noqotay markaa formulaheeni oo ah 300 loo qaybiyay hal loo geeyay 300 in waxaan ku bedelanay result-kii noo soo baxay iida oo ahaa 0.05. markaan ku bedelano square-kan saarnay waxaan la aadnay inaan square ka saarno bis ah iidaas wax kale ma sameyn inta kale sida soo gurinay. markaan ka saarno waxaa noo soo baxday 0.0025 noo soo baxday. kadib taas waxaan ku dhufanay 300 tan kore maanan taaban. kadib waxaa ii soo baxay 0.75 waxaan u geynay halkaas waxaa ii soo baxday 1.75. halka markaan marayno waxaa isu qaybinay 300 iyo 1.75 waxaa noo soo baxay 171 ama 171. forecast qof ma noqon karo markasta wixii point ka gala sample size-ka marka xisaabayso waa laga tagaa. waa ka soo tagay n waxay la egtaa marka 171 individuals ama experiment materials ama experiment particles wixii marka aad baaris ay fuuday. sidaa darteed n small wuxuu nala ekaa waxa noo soo baxay n small wuxuu la ekaa sample size-keena. sample size-ka wuxuu noqonaa marka 171. waxaan filayaa inaad la fahanteen kulan dambe iyo macna soo jeed. Assalaamu calaykum.